munaasabadan oo lagu dahfurayay naqshadeynta biyo mareenada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee Xamar mashruucan oo lagu magacdaray nagaad Soona Socday 8 sano ayaa lagu talagalay in Muqdisho ay yeelato biyo mareeno si meesha looga saaro meelaha biyaha ay fariistaan maamulaha mashruucan ayaa ugu horeen faahfaahin waxa uu ka bixinaya barnaamijkan aniga asalkayga mashruucan waxaan ka bilaabay gobolka Banaadir 2016 inaan hoggaamiye ka noqdana waxaa ii magacaabay Mayor Xuseen Jimcaale Xuseen Madale Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madale marka fursadaas uu siiyay oo bilow ahayd oo si kumel gaari inaan ula shaqeeyo World Bankiga ilaa aan ka istaajino mashruuca fursadaas waxaan ku guuleystay inaan istaajiyo markii ugu horreysay 2016 waxaa ku xigay oo ka mid ahaa magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa hase yeeshee waxaa mashruuca sidii la rabay u fuliyay Muqdisho iyo Garoowe wejigiisa koowaad oo tijaabad ahaa marka waa ku guuleysanay wax caqabada kalaba kulmin kadibna maanta wuxuu ku baahay asoo laba magaalo yar ku bilowday lacag yarna ku bilowday maanta in lix magaalo ay ugu horreyso Muqdisho Garoowe Kismaayo Baydhabo Beledweyne iyo Dhuusamareeb intaas uu ka shaqeeyo mashruuca wuxuuna hoostagaa dowladaha hoose ee magaalooyinkaas waxaana mas-uuliyadda sare iska leh wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka qaabkaas uu u dhisan yahay waa qaab fududeeyay in mashaariicda nagaad aysan wax caqabada ka hor imaan oo aanan siyaasad saameyn aynan ku yeelan guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan daahfurka mudan ra-iisul wasaare mashruucan asiga ah wuxuu hortabin buuxda u leeyahay maamulka gobolka Banaadir wuxuuna ka mid ahaa qorshaheena koowaad sanadkan aan ku jirno 2024 maadaama baahi weyn uu qabaano bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir sanadkii dhammaaday ee 2023 waxaan xoogga saarnay maadaama dhibaatooyin ay ka jireen xagga wadooyinka in wadooyinka la dhiso islamarkaasina dhismahooda ay la socdaano biimaranada wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo ka hadlay daahfurka barnaamijkan ayaa sheegay in dhibaatada biyaha Muqdisho ay tahay mid qaran munaasabadan daahfurka mashqadeynta biimaranada waxay diiradda saaraysaa sidii aan u heli lahayn xal waara oo dhibaatadan biyo-mareenada ee gobolka Banaadir ku soo laabtay ay u noqon lahaayeen xal waara sidii loogu heli lahaa waxay iftiimin doontaa caqabadaha jira iyo fursadaha lagama maarmaanka ah ee horumarinta maaraynta biyaha magaalada Muqdisho iyadoo lagu salaynayo xog dhab ah cilmi baaris iyo qoto dheer oo ku salaasan daraasaadka haddeertan hadduu Allah awoodda la yiraahdo aan rabno inaan sameyno wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo mashruucan nagaad oo magaalooyin badan ka shaqeynaya hoggaan u ah iyada oo la kaashanayso maamulka gobolka Banaadir waxay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee biyo-mareenadu ay saameeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu la wareegi doono howlihiisa haddii hay'adaha loo xilsaaray aysan daadejinin shaqooyinkooda UNLBS iyo qolyaha kaleba runtii berigii halkan iigu yimaadeen hal shay un baan ka codsaday oo ii keenay ninka mas-uulka nooga ah mashruuca World Bankiga Sheikh Cumar waxaan ka codsaday kaliya anagu sideedaba cid kastoo maanta Soomaaliya wax u qabanayso gaar ahaan caasimadda Soomaaliya wax ka qabanayso annagu waxaan dhahnay gacma furanaan ku soo dhaweynaynaa albaabkeennana waa furan yahay laakiin waxaan codsanay inaan dhahnay dib u dhac wax la yidhaahdo inagala ilaalisho haddii dib u dhac yimaado waxaa suuragal ah inaan annagu isku dayno mashruuca inaan bilowno haddii aan bilownana culays wuxuu ku noqonayaa cidda mashruuca qaadata ayuu ku noqonayaa oo World Bankiga hadda kor waa ogyahay maxamed nuur cadde dhowr jeer ayaan dhahnay intaasoo kilomitraan oo ballan qaadeene
وأن يسوبيني هدان إذا وينو أسكت شنني مركز سام هذا قاجنة يجوج وحباك دوما يه يواي مدهل قبصدو مركز نسنتينو قصال لابن هيان رجيني نايان ده الوزارة كحجين كدل كوده فري مشروع عن عياشكي إن مقدشو أي سمينة سو كبشب بدن مركز الله إجو سيدي أي بريء هيدا وحمانت كدسن مجال ده مقدشو حافظة عاد صورنا صور هالكلمة يربع هديها تكتب دار السلامية هديها تكتب مجال ده على فيدي عبد العزيز قريها لقد السيء حقا أي هضم ديار دمر كل دول مرتوا ورمن نيروبي بدول مرة سواد صورنا سمساء السبب ده بغيت الدار ده اسمه هدي مجال ده أي كشيء جنان شرتي ورلاردو هي دجال ويا استان وحيد قرن كي دمي مانتا كمانانكم تمانانكم أردل يرابا امتحانات كي كات كمري سوسس ما قبل كبنادر مامل كيسو حكوشقية ظروف أدق ويا مجال ده مقدشو وحي قرن ككودعة وليس كأقو بدن بأيدنا كودعة حديد ذلك اللي قد قال لما دقال كي يقول عسلا بكدعي حديد لقاق حقحي يقوينا بكدعي حديد اللولن كأي هردن كالسياسة دا الصوماليات لقول له لما يد هل كان مدح متغن أفريسين كي مدح رأيه لقول له لما يد حديد فكرة دا خلدن إيا أفكارو إيا فرقلين أي نقو إيمان يسنة disproportional weight أي كودعي مقالة دا ومجالو مركاتكو اي develop grain resilience اي اسكاكا الى عليان حالي صح لكن resilience كي اي develop grain مدوحو النقضي ابع مشترقون اسكوت الشطو بحض اوح برشادون اسكوت الشطو بقاش ليدون اسكوت الشطو علمات اسكوت ادوال با اسكوت الشطو حدا لكن وحي نمر ان هير تلدي اللي سوقي جي او باع مشترق Somaliyeed iyo gobolka Banaadir inta iskaashanaan ba inta soo wada wada dhisan soo saasma Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة